سلام افريكان بانك سفر آد أدير أو حمبار سنة دادال هل أبور هرومر يهيكسي أو أكو سوجري سلام افريكان بانك تاسي أو أكو متاستي أبال مرينو هير عالمي أح معاميشي سيئ شقاليه سبو حيمان تأد بالدقيان توبان سنة قوردي كسوري في مركي الباب دلوفري بانكيغا سلام افريكان بانك و بانكي كهانا قادة لباكم إيو سيديدي دركا جبوتي maantana soo gaaray inuu dhameysto 10 sano oo guulo waaweyn oo la taaban karo ku soo dhamaaday 10 ka sano ee bangigu uu soo qaatay ma aha oo kaliya 10 sano oo maareeytay iska soo dhamaatay ee waxa uu ahaa bangi ka weyn bangi kaliya oo ahaa bangi iyo in kale oo ka badanba madaxweynuhu wuxuu isdul taagay in Djibouti uu ilaahay dhigay mowqic wanaagsan istaraatiiji ah oo ay adduunka oo dhan ay qaaradaha adduunka oo dhan isku xidha ay soo maraan waxay sidoo u baahatay in maarkaysa xirfadeedii ilaala yimaado marka wuxuu bilaabay madaxweyneennu inuu kaabayaasha dhaqaalaha xoogeeyo kadibna waddanka uu furfuro adduunka si markaysa ay markaysa maalgashigu adduunka uu soo yeegsado waddanka bangigu runtii wuxuu qayb weyn oo lixaad le ka qaatay inuu ka qayb qaato horumarka weyn ka jiray dalkan Djibouti xagga dhaqaalaha iyo xagga maarta horumarkaba caqabad badan ayuu waddanka kusoo biiriyey maalinkii furay waan xasuustaa labada kun isteedii bay ahayd xafladda marka laga soo dhaqaaqo ilaa maanta waxqabadkiisu waxqabad ballaaran buu leeyahay shaki kuma jiro in 10 sano uu dalkan jamhuuriyadda Djibouti ka howlgeliyey Salaam African Bank uu noqday bangiga maalgelinta ugu ballaaran geliya dalkan ha noqoto mashaariicda kooban ganacsiyada shaqsiga ah mashaariicda dhinaca guriyeynta iyo weliba ganacsiyo aad u ballaaran oo ay ku baxday 100 milyan oo faranka Djibouti ah waxaa iyaguna in la xuso mudan oo aan marna la garab mari karin mashaariicda mugga leh ee waddankan uu ku maalgeliyey kuwaasi oo si toos ah iyo si dadban ba ay uga faa'iideysteen bulshooyinka reer Djibouti shaqo abuur ballaaran u sameeyay dhalinyarada iyo xirfadlayaasha dalka dadka bacmushirka ah ee bankaasi ilaaqaadka dalana kolba kolka ka dambeysa iyan ognahay inay sii kordhiso dhees waxaa laga helayaa service wanaagsan oo aaminaad ayaa loogu tagayaa deegaankaas bank salaam bank wanagii horeyna uu yidhi iminkana ku celinaya inuu yahay bank ku soo kordhiyey service ambulance banking service wanaagsan sida mobile banking oo bar badan oo baananka iminka ay kaga daydaan waxay arrintaasi ay maartay istaraatiijiyad noogu jirta in 2022-2023 in ay dalka Djibouti uu noqdo insha Allahu Kariim dal cashless ah oo dadku ay iska iloobaan waxa la yiraahdo cashka istaraatiijiyadaas oo uu wado Central Bank-ga Djiboutina inaannu anagu iska rab taagno ka qaadano qayb ka mid ah horumarkeedana aanu ka mid ahaano insha Allahu Kariim oo ka noqono ilaa 10 sanad ka lugna isticmaalay oo garaaka Banki Tech fula usuku bisu marxu leemi lafcubku xultimki raacteemi ku kontaktay amiinkihii telefoon ulgeyta namme akadu kooran la kootaxeen fadhig leela kootaxeen fadhig kaadu isi budarani fadhinaani hak arahal anuka amri taxay salaama bank waxaan ku jiraa anugu 10 sannadood waa baan wanaagsan waa baan waxaan u baahanahayba nasiya waa baan noo raad qabow yaa baan aad u wanaagsan wixii bank soo maro dhan banka aan la xidhiid adkaanay waa wax weeyaan salaama bank waa baan diiniyana waa baan qabow waa baan ribo lahayn bisoo marxu eddi ay sii muhiim investment abaahan waa adikaadu suku dudalo ku habaahay ahay dumahnanu kaka laacib baabureysiino talaa karyaarigeen hiya kaka bitnes ugnehi macinnan layuseh macinnan nahiixe namaha kaad riba mali islaam banki waxaa iyaduna dhinaca kale socota oo jirta in bangigu uu ka qayb qaatay iyadana dhinaca la yiraahdo infrastructure developmentiga oo ah kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha oo uu ka qayb qaatay
مشاريع واوين او اي كميديهين فري زون او اي كميديهين لوجيستيكس او اي كميديهين ترانسبورتيشن او كميدي هاي يا غاديكا سي ومركا قيب وين او لحال له او اوغو درو او اوغو قيب قاتو او ماد غليو مشاريعدا اساسيغه او اه اما بنيه تحتيه او خلا لو يرا العربيه ee aasaaska u ah kobcinta dalka iyo horumarkiisa mashruucdana waxa ugu horeeya mashruuca weyn ee la wada yaqaanay ee Salaam Tower muwaadin kasta oo dalka ku nool iyo qof walba oo dana gaar ah u yimaada ayaa ka marakacaya dhismaha weyn ee Salaam Tower oo ah mashruuc aad iyo aad u baahad weyn hanti badan ay gashay waqti badan iyo dadaal badan la geliyay taasi oo fulitaankiisa lagu beegay 10 sano guurada bangiga dhismahaasi oo noqon doona xarunta dhexe ee bangiga wixii hadda ka dambeeya Salaam Tower wuxuu xoojin doonaa dhaqaalaha Jabuuti wuxuuna kor u qaadi doonaa kalsoonida lagu qabo dhaqaalaha Jabuuti ee soo koraya wuxuuna xoojin doonaa bilicda caasimadda Jabuuti sidoo kale dhismahaasi wuxuu ka koobnaan doonaa xafiisyo si gaar ah oo casri ah u qalabaysan oo qayb ka noqon doona shirkadda caalamiga ah ee Regas oo ugu talagalay qof kasta oo bilaabanaya ganacsi ama raba inuu sad afgaar garaysto ganacsi uu ka sameeyo Jabuuti inuu maarte ku shaqeysto inta uu ka sad afgaarsanayo ganacsigiisa halka wuxuu ka helayaa xafiisyadii uu baahnaa wuxuu ka helayaa kombiyuutariska uu baahnaa internetka uu baahnaa wuxuu ka helayaa call centerka uu baahnaa iyo waxa laa wixii uu xafiis uga baahnaa lahaa hadii uu rabo inuu shirkad bilowdo oo aasaasto sidoo kale waxa dhismaha Salaam Tower degi doona Salaam Center oo ah mashruuc isaguna kamid ah mashruucyada ballaaran ee bangigu ugu talagalay kobcinta kartida aqoonta dhalinyarada ee dadweynaha reer Jabuuti hawlahaasi baaxadda leh ee loogu talagalay inuu Salaam Tower koobsado daraadeed ayaa keenta in loogu daro dadka ka hawlgala dhismahaasi Salaam Tower weeyaane dhammaan goobaha nasashada jimicsiga iyo madadaalada waqtiyada firaaqada ah iyada oo uu dhismuhu ku qalabaysan yahay jiim casri ah coffee shop iyo meelo kale oo lagu nasto hadaba mashruucyadaasi oo sida aan hore u soo sheegnay oo Salaam African Bank 100 milyan oo faranka Jabuuti ku maalgeliyay waxa uu ka dhigayaa bangigan midka ugu maalgelinta badan dalkan muddo uu ka jiray wadanka iyada oo faa'iidada uu wadanka ku soo kordhiyay si toos ah iyo si dadbanba loo wada dareemay waxyaalihii ugu waaweynaa ee uu ka qayb qaatay waxaan ka rabaa inaan taabto laba dhinac oo ka mid ah dhinaca koowaad oo ah xagga waxa loo yaqaan human capitalka ama bini'aadamka waa la ogyahay wax kasta waxa ay ku dhisan yihiin ama ay ka dhashaan ama horumar lagu gaaraa ama guulo lagu dhaliyaa waa aqoonta c'est donc à nouveau pour moi une fierté et un réel plaisir que d'assister parmi vous à cette cérémonie d'ouverture des travaux de traduction en français des normes standards de la charia qui régissent les institutions financières islamiques. Cependant, avant d'entamer mon propos, j'aimerais d'abord saluer les initiateurs et les porteurs de ce projet d'importance, que sont l'Académie arabe des sciences financières et bancaires, l'Organisation pour la comptabilité et l'audit des institutions financières islamiques et la Salaam African Bank de Djibouti. Akademiyadaasi ayaa lagu galad hayaa inay ka mid dhaliso markii ugu horeysay oo luqadda Faransiiska lagu beddelo halbeega sharciyada ee bangiga Islaamiga ah iyadoo la kaashatay hay'adda caalamiga ah ee IUF oo uu bangigu xubin firfircoon ka yahay. Aqoontaana si uu bangigu uga qayb qaato dalka baahida ka jirta ee aqoomeed waxa uu aasaasay muddo 3 sano ka hor akademiyada si loo kor qaado aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha si uu dhaqaalaha Jabuuti noqdo dhaqaale la tartami kara la jaanqaadi kara ee wadamada Afrika iyo Aasiya halkaas oo ay dadku ku bartaan tacliimo kala duwan oo ay ka mid tahay xisaabaadka managementiga iyo maamulka iyo maaraynta bankinka iyo IT-ga ay ka mid yihiin tacliimaha kala duwan ee uu qaadanayo bangigu wuxuu u diyaariyay in markii qofku uu ka soo qalinjabiyo dugsiga sare oo uu soo dhameysto baagiisa soo dhameysto in xaruntaas uu qofku yimaado tababar fiican uu ku qaato baccalaureuskiisa uu qaato master uu ka qaato kadibna uu noqdo
qof tacliin wanaagsan yeeshay oo dalka wax ku soo biirin kara. Tacliintaas uu yeeshay marka uu yeesho oo qalin jabiyo oo jaamacaddiisii dhammaysto, waxa uu haddana garab la joogaa oo bangigu la dhinac taagan yahay inuu u sameeyo maalgelintii uu u baahnaa qofkaasi haddii uu noqonayo qof entrepreneur ah oo ah qof mashruuc bilaabanaya. Mashruuca markuu bilowdo, mashruucaas capitalku u baahnaa ayuu bangigu siiyaa isagoo riskiga la wadaaga oo maaragtay siiya hantidii uu ganacsiga ku bilaabi lahaa. Waxaan ka mid ahay kiliyayada ama si dadka Salaam Banki ha u maalgeliyey oo soo gacan qabtay innagoo arday nimo ka imanay. Banku waxtarkiisa waxaa ka mid a taxdiidu faqri marka la samaynayo, dee mishaar yaro meel lagaa shaqo geeya taxdiidu faqri laguma sameeyo, maalgelin ummad la maalgeliyo oo la wada shaqo geliyo ayaa lagu sameeyaa. Aniga iyo intay la shaqeyso dhanba waxay ka dhigan tahay banka ayaa mataqaanaa noloshooda damaano qaaday ayaan odhan karnaa. Taxdiidu faqri marka la samaynayna Salaam Banki ugu horeeya in sidiisa iyo iska badan loo mashruuc loo sameeyo. Waxa weeyaan ummaddu markaas faqrigaba saas lagu tirtiri karaa odhan karaa. Markii uu shirkadda qofku aasaasto oo uu hore u dhaqaaqo, waxa uu bangigu haddana la sii garab joogaa inuusan intaa keliya ugu hadhin ee uu wix allaalaya wixii kale ee uu ku garab geli karo uu qofka uu kala shaqeeyo oo uu had iyo goor garab joogo ilaa marka ugu dambaysa uu qofkii uu noqdo qof sagii isku filan shaqaysanaya oo maaragtay hawshiisii ganacsi ay isugu aaday oo iskugu filan tahay. Dhinaca kale waxaa iyaduna akademigaas dhinac socda, Salaam Training Center ayaa dhinac socda oo iyadana loogu talagalay dadka inay ku qaataan koorasyo yaryar oo ku biirinaya aqoontooda wax ku soo daraya oo ay tacliin fiican oo kor ay ugu qaadayaan khibraddooda. Mashaariic badan oo maalgelina oo uu isagu hindisay iyo kuwo kale u maalgeliyeyba way jiraan. Xagga marka loo eego qaybaha kala duwan oo dhaqaalu ka kooban yahayna, waa aada bay u kala alwaac badan tahay meelaha ay ka hawlgalaani. Guryeyn ayuu bankigu hindisay mashaariica. Mashaariic wuxuu hindisay maxaan ku lahaay aagag sahla wax iswaydaarsiga Jabuuti iyo wadanada jaarka ah. Waxaa kale oo uu bankigu hadda wadaa mashruuc weyn, waa mashruuc weyn oo bilicda magaalada wax ka tari doona, ka sokoo dhaqaalaha waxa uu ku biirin doono waa ku dibinis ku yaalaayo hadda ayay hawshiisu ay socotaa. Dhinaca guriyeynta waxa iyana aan xusid mudan mashruuca ballaaran ee Salaam Village oo dhowaan indhaha furan doona, iyada oo wejigii ugu horreeyey lasoo gabagabeeyey. Mashruucaasi oo ka kooban guryo heer caalami ah oo kaabiga ku haya dekedda kalluumeysiga ee ku taala daanta galbeed ee Rudu Venice ee caasimadda Jabuuti, isla markaasna noqon doona qayb ka mid ah wejiga cusub ee uu dalkani yeelan doono mustaqbalka dhow si aan ula jaanqaado dunida. Mashaariicda uu aada u maalgeliyey, haddii aan waxoogay ka taabano, waxaa ka mid ah qaybta logisticska oo tafaqatiran binawaaciha. Mashaariicda uu bangigu maalgeliyey waxaa ka mid ah mashruuca culus ee UCAP Holding iyo shabakadda logistikada ah ee hoos timaada, kuwaas oo xoogga saaray inuu baahida logistikada ee dalka ka jira dhinaciisa daboolo. Mashruuca guriyeynta ee Sakan oo ku yaala xaafadweynta Haramuus ayaa isaguna ah mashruuc loo dhisay qaab casri ah oo saaxiib la ah bii'adda, isla markaasna loogu talagalay inay guryahaasi noqdaan kuwo la noolaan kara imiraada dalka jamhuuriyadda Jabuuti. Bangigu marka loo eego credit economy waxaa lagu dhahaa Faransiiska amba maalgelinta dhaqaalaha waddanka, baalal kale marka loo barbardhigo kaalin aada u wanaagsan buu kaga jiraa. Isagoo welibana dadka badi kusoo jiitay nidaamka islaamiga ah, maxaa yeelay reer Jabuuti dadda shucuurtooda islaamay tahay weeye, dareenkooda islaam yahay, baasha reeba la yidhahda isla daalaa dhici jireen. Marka baalalkii ugu horreeyay buu ahaa ikhtiyaar reer Jabuuti siiyey inay shucuurtoodii dhibanayd, laakiin ikhtiyaaray ka lahayn uu ikhtiyaar ka siiyo oo uu u keeno adeegyo bangi oo ku salaysan sharciga islaamka. Taa qudhadeeda waa inaan lagu darsadaa qiimeynta bankiga amba waxtarkiisa marka la tilmaamayo. Waxaa la taaban karo badan u qabtay, waxaa la taaban karin caqiidadana way jirtaa iyadu. Dadka reer Jabuuti way ku raaxaysanayaan marka ninkii reer Jabuuti baa cushirkii shalayto macaamulad bankana la lahaa, isagoo ikhtiyaar lahayn oo islaami uuna u muuqanin,
هبيك مركو ساحنا السؤال السويديني ما ت الحمد لله بعمش تركيسي وكوك كلا حتى جاي مركايو سؤالي هي عليس كي كجاي من أي حاجة دين تا أياقف في كهلا يصير في عمو شقي سريع بانكو ينو سوق مدي وحي نوغا سوق مدي ربدا وبان إسلاما إن مال قلنا يا مال كاو نسيينا وح ربا أو نهين أو سيستم كي إسلام كوافق سان هاي يريد أيو نوغا قرمدي هاي وفخري دي إن هاي استي أيو نوغا قرمدي هاي ووح اللي نو مال قلن بال اللي نو سمينا يا وبان كا أنو هانو أركايا ينو بان هفين يهي ربا كهفين يهي سرفيسكي سوغناكسن يهي أنا نس أران كارو بانك جبوتو كي يالا وبانك هو سرفيس وناكسن وبانك هو ندام وناكسن وبانك أنا أركت ذي ذا هو وناكسن وأنا بحنا مرين ما أنت إسلاحي وبانك كوباد إن بنك سلام الأفريقي هو أجا تلبية للطلب الملحة في معاملة البنوك الإسلامية وهو من البنوك الأولى في جيبوتي ولقد تعاملنا معه ورأينا صدقه وأفعاله وهو يمشي على خطى صحيحة متماشية مع الشريعة الإسلامية فأرجو من كل التجار ومن كل المواطنين الذين يريدون أن يتعاملوا بالطريقة الإسلامية أن يتعاملوا مع بنك سلام الأفريقي لأن لاحظنا أن عمليتهم صحيحة ولله الحمد ونحن كتجار في هذا البلد عانينا كثيرا من البنوك الربوية وكنا نتمنى دائما أن يكون في هذا البلد الطيب بنك إسلامي صحيح في 100% ولله الحمد والمنة مركز واحد مركز جعله مركز بانك كهال الإسلامي خاصة السلام أفريقيا بانك إن الله بدأ أن جلعان بقى تلمامه قيبتها وحقبة كوغا لطابك رأي مادية هرطلة دقالك جيستين إيو اختيار كادتك مسلمين تهايوسيين إنه تعام أي سميان أي هلال أذيك كوصة ليس الدين تا يا مسيحين سأزدرت البنجي وحقود دياري برادكتيا أنباء منتج كلو يقانو مرابحة أو أه كستمر كإنو بنجي يمادو وأشيغو وحو أباهن يهي إن لو مال قليو كدب بنجي وحوكي سوق قدانيا ألابت أيو سوق قدانيا مقع بنجي يالغو سوق قرية كدب أيو حالي قديا أفكي كستمر كأخا أيالي قديا السجن العقد وحقوق بحين دونا ست تدريجيا آه دور سنة أيوة العقد كسر عدين دونا تا ذاتك بيزنس مانك وحقوق سر تجلسي إن بيزنس كذا كبعيان أو أي كرؤساء قادان يجو أنا نقالة حقة علاس حقة نقالها أنا لا كل من وحقوق ركع فائدة سين برامج كان مرابحة إن جريها كردستان أو لومبر جليو وحيالها جريها لقول استئم ماتيريال كأه تضبط شريحة فربضنا المجتمع كتر سن أيوة وحيليهن جوين لكن أكو أدكتهاي إن أيدستان ساس سلم إذا بنجي وحو أدياري إن أمي الجليو وحي اللي قد يسي جريها تاسو دت فربنا وهذا شعب خرج بوتي كتر سن أي كفا أيدستان وهذا اللي يهين جريه وأي دقنيهين ست ترتيبنا بنجي أول تعامله والعتي دب وسعشان سلام بنك أو حيل سوق بتي أو يسوق محدا إن يسوق عن قبتي وجري يسوق لسي أو يسوق هبيجي oo qabiyadii aan ku jiray iga saaray oo gacan qabad ii sameeyay oo ii shaqaysiyay oo kul duba iigu diray oo kul jabuuti iigu siiyay oo guri weyn ii dhisay ayaan maanta mahadinaya oo salaamaya oo u duceynaya duco weyn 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 baan u duceynaya tu waxa weeyaan dalka wax u tartay dadka wax u tarta habaysa gacan qabata ya maxayda dadkeeduna dad habaysan oo dadka gargaara oo dadka maxayda hadal fiican kula hadla oo dadka maxayda wax fiican u qabta iyo weeyaan aqalka aniga oo qabyo ku jira iyo ay habeeyeen oo aqal weyn ii dhiseen ilaahay maxayda hay ilaahay maxayda hay la qabta anigana ummada nabi maxamedna ilaahay ha u sixiro ha la gacan qabto anu salaam banki ka client kinyo asan ku tiki salaam banki ka dam ne dayosa dudham aba ahka dabcan ii dhisee aysa baabur kaadu wuxuu kula kad dogo waqti aad kaad baabur ne dhaame wuxinkii kai adal tanihtan dayosiyake mixaagdi oo tabrasanad keen kitabna sanatiye afaad keen tiro oo kac keen kadhe salaam bank africa bank mahad aan leenahay aan soo jeedinayna oo in badan naga gargaartay oo maxay ahayd shaqada madarada maxay ahayd nala qabatay oo nala dhistay markaas mahad weyn
inkastoo ilaahay leeyahay mahad ugu horeysa waan haahad waan mahad aanu leenahay mahadsan tahay baan leenahay anigu ah muwaadin reer Jabuuti ah oo ah oo email galiyay jagadan maanta aan joogno aad bay ugu mahadsan yihiin islaamiga anoo hadda nahay dhalinyar reer Jabuuti baananka islaamiga ayaan la jaan qaadnay oo maadaragtay aan la jaan qaadnay iyagaana soo gacan qabtay iyaga baacmushirkayga maanta na soo koriyay iyagaana ka rajaynaynaa inta ay ka badan in noo qabtaan barnaamijka saddexaad ee loo diyaarshay shacabka reer Jabuuti si looga haqabtiro maalgelinta waa barnaamijka ama muntajka loo yaqaan mushaarakada oo ah bangiga in uu diyaar u yahay uu dhiirigelinayo in wax la isku darsado dhif iyo dheb sababtoo ah dad fara badan baa jiro oo haysto mashaariic laakiin hadafkii iyo meesha u socdaan aanan gaari karin bangiga markuu wuxuu la sameeyaa mushaaraka wala shirkooba businesskii ayuu la kobciyaa wuxuuna la wadaagaa dhib iyo dheef taas waa midda aan kaga bedelanahay bangiyada aan islaamiga ahayn bangiga risaaladiisu waxa weeyaan dadka in lagala qayb qaato khasaaraha banki salaam abaha yana bisoo marxuukee jabuuti mara luku kullu jabuutiyaan luku banki lislaami abay tamana sana tahayani hakel fakeeni mihi kullu kelim annah garah uriikaadu taariikh tamaaniya bisoo marxuukee kaadu ribaakee ti alliwah yani bankii kainnah taaminna gidehi soolulnani banki salaama kainnah taamitaay kainnah taamitelino tamana sana tahayani meya kullu cadii macanna kaataamo macanna geddhaasina macanna dhayuusana oo banki salaama lu kabnahnani taamaay rufanow hayta taamaay kulli mari rufaddaar xilimi waagamale banki salaam lugtaamitaa hadxe bankalaam abaha yani busoo marxo salaam wuxuu ahaa maxay ahayd wallaahi dadaal badan oo xagga mashaariicda iyo xagga dadkaba tababar badan iyo muxuu ahaa iyo maalgelin badan buu u sameeyey waana ku mahadnaqaynaa waxaa jira qayb kale oo shacab ka tirsan oo aan businesskii arrimahaas aan ku jirin laakiin u baahan maalgelinoo yaryar kuwaasna bangiga wuxuu ugu talagalay waxa loo yaqaano tamwiil almuntajaad alsagiira risaalada bankiga ayaa ah in aan la hilmaamin shacabka reer Jabuuti dhammaantood ka u baahan business weyn kan u baahan business dhexdhexaada iyo kan u baahan baahida khaaska ah wax kasta bangiga waa u diyaariyey microfinanceiga waxaa loogu talagalay waxyaalaha yaryarka ah inuu ka haqabtiro shacabka reer Jabuuti oo ay ka tirsan tahay laptopka iyo waxa la midka ah taa waxay ku tusinaysaa in Salaam African Bank iyo shacabka reer Jabuuti ay isku qabaan kalsooni aad u sarreyso taasoo bangiga siisay dhiiranaan inuu ku dhiirado inuu maalgeliyo mashaariicda kala bedelan ee dadku ay u baahan yihiin haddii aysan jiri lahayn shacabka reer Jabuuti iyo dadaalkooda iyo daacadnimadooda Salaam African Bank maanta meesha uu jooga ma uu soo gaarin banka waa baan islaamiya bank bilaa riba iraada umuurta uu nagidahay baan yacni waxa weyaan dadka muslimiinta ee waddanka ku dhaqanay sidii ay jeclaayeen ee ay ribana uga baxsan lahaayeen ay u diyaariyey marka 10 sano uu jiro wax badan buu waddanka u qabtay anigu gaar ahaan dad aan ma waxaan damin u ahay dad 5 ama 6 noqonaya waxay ahaayeen dabaqada hoose ku jiray iminka dabaqadii dhexana dhaafay oo dabaqada sare gaadhay marka banka iyo madaxdiisa iyo shaqaalihiisaba aad badan ugu mahadnaqaynaa dadka waddankuna waxa weeyaan uu ka xigaa baananka kale ee ummadaha kale ay leeyihiin waayo siba iskugu dhow yihiin waa wadda waa baan af garanaya dadka dhaqankooda dhaqaalahooda wuxuuda nin waliba halka uu joogo iyo halka dhaqaalihiisa iyo shaqadiisa uu joogto siduu uga mataqaanaa u korin karayo talab bixin fiican ka siiya waxaan u arkaa baan ka xiga baananka kale dadka waddanka gaar ahaan dadka dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose oo aada ugu firfircoon una dhegaysta wixii mataqaanaa ee tala iyo tusaale iyo dhaqaale abana geliya waxaa dhowaan nagu soo booqday bangiga Salaam Africa Bank wafdi ka socda IDB albanki islaami litanmiya waxyaalaha aan weydiiyey waxaa ka tirsan muntajaadka aan sameyno iyo productiga dadka aan u qabanno waxyaalaha la shargareyna waxaa ka mid ah in aan siina dadka muraabaxada iyo mushaarakada su-aalada ayay naga weydiiyeen qaabka aan mushaarakada u sameyno sababtoo inta badan bangiyada caalamka xataa kuwa islaamka way iska ilaaliyaan amba way yareeyaan nisbada mushaarakada sababtoo ah waxaa aada u badan riskiga marka waxayna weydiiyeen qaabka noogu suurtagashay in barnaamijkaas mushaarakada ah uu noo hirgalo
waxay naga codsadeen in aan ka sameeyno taqriir iyo report aan u gudbin iyaga si bangiyada caalamka ay ula wadaagaan oo ay noqoto Salaam African Bank bangi laga faa'iideysto. Taa waxaa hirgeliyay Cabdullaahi shacabka reer Jabuuti oo ka soo baxay ballantii ay la galeen bangiga oo maalgelintii loo sameeyay iyo mashaariicdii shirkada lagu noqday sideedii iyo teamkeedii kaga soo baxay. Waxaa kaloo farxad noo ah inaan noqonay bangigii ugu hooseeyay xagga markii laga hadlayo khasaarada. Taas waxay ku tusinaysaa in mushaarakadu ay tahay barnaamij iyo muntaj faa'iido fara badan u leh dadka ganacsatada ah inay wax isku darsadaan, maadaama bangigu uu la wadaagayo dhif iyo dheb, dhif iyo dheefba. Waana waxaan kaga bedelanahay bangiyada aan Islaamiga ahayn. Bangiga diyaar wuxuu u yahay inuu kala qayb qaato khasaaraha isla markaana uu kala qayb qaato faa'iidada. Waa bangi mar walba ku garab taagan, fiirinayo duruuftaada khaaska ah. Haddii xitaa dhacdo in aadan ku bixin lacagtii xilligii loogu talagalay sida bangiyada aanan Islaamiga ahayn, wax interest ku fuuli haba yaraatee ma jiraan. Bankaasi ammaan mooyaane xumaan nagama geeyo. Baaska wax badan uu qabtay, bulshada uu gacan soo gacan qabtay, surtu haweenka kolkay tahay ganacsigooga uu la saaraa, nimba Italko uu leeyahay wax ugu siiyaa. Waa baan qabo oo iska wanaagsan oo fiican oo barakad qaba. Haweenka aniga ma ahayn, haweenka oo dhanba iyo ummadda Islaamka wixii ganacsiga yaryar oo dhan doonay iyo ka waaweynba intaba wuu caawiyaa, lacag fiicanna wuu waxeeyaa. Wadankana nus oo nus buu horumarkayga wax ka qabtay. Waxaa kaloo xusid mudan muddada 10 sano ah ee bangigu uu jiray. Bangigu waxyaalihii uu qabtay ee ku guuleystay waxaa ka mid ahaa waxaan la yidhaahdo wakaala deposit-ka ama term deposit-ka ama Islaamic deposit-ka oo ah in dadku ay u dhiibtaan bangiga hantidooda, lacagtooda, bangiguna markaa uu u maalgeliyo oo uga shaqaysiiyo lacagtoodii, kadibna uu uga soo saaro macaash. Runtana marka la yidhaahdo dalkan Jabuuti wuxuu ahaa bangigu dhinaca maaragtay Islaamic deposit-ka dadka macaashka loo qaybinayo marka la eego bangiga hogaamiya ee ugu qiimaha fiican, ee ugu sicirka fiican, ee ugu macaashka fiican buu ahaa, oo ahayd macaashka ugu wanaagsanaa ee ugu sarreeyay ee dalka Jabuuti laga bixiyey bunuugta kale marka loo barbar dhigo. Sidoo kale bangigu wuxuu rajaynayaa insha Allahu Kariim inuu dad badan oo kale oo dibadaha ku nool iyo dad badan oo kale oo dalka gudihiisa ku noolba intay hantidooda u dhiibtaan uu mashaariicda kala duwan ee maalgelineed ee uu wado hantidooda uu geliyo macaash fiican oo ay maaragtay maslaxadoodii ka arkaana uu u sameeyo insha Allahu Kariim. Saasaanu rajaynaynaa. Run ahaantii Salaam African Bank waxtar ballaaran ayuu guud ahaan dalka uga geystay. Waan hambalyeynaynaa, hambalyeyn leenahay banka Salaam hawsha culus uu soo qabtay. Haddaan ka hadlo foundation-ka madaxweynaha, Salaam African Bank waxa uu ahaa, wuxuu ka mid ahaa bankii ugu horreeyay ee kasoo jawaabay baaqi madaxweynaha oo 2016 madaxweynuhu markuu foundation-ka uu aasaasay baaqi u jeediyey oo reer Jabuuti iyo dhammaan internet deegaanba u jeediyey. Markaas Salaam African Bank waxa ka mid ahayd bankii ugu horreeyay ee kasoo jawaabay baaqa madaxweynaha. Mashruucaana bangiga waa la wada ogyahay, wuxuu kaga qayb qaatay lacag dhan 120 milyoon oo faranka Jabuuti ah inuu ugu deeqo oo uu kaga qayb qaato mashruucaas. Bank Salaam sida ogsoon tihiin 10 sannadood uu jiro wadanka uu ka howlgalo howlaha ballaaran ee dhanka ganacsiga iyo dhanka kheyrkaba uu ka wado. Waxa uu anaga noo yahay haddaan nahay baaxadda diiwaan zakaat shariik ama partner wax loo yaqaano asaasi ah oo nagala qayb gala howlaha ku saabsan dhanka bulshada ee kheyrka. Howlahaas uu banku nala qabto waxaa ka mid ah zakadiisa oo joogta sanad kasta inay diiwaan zakaat ay timaado, laba inuu ilaa iyo in aan la soo koobi karayno agoomaa tira aan la soo koobi karayno agoomaa inuu noo hayo oo ka qayb gala barnaamijka loo yaqaano barnaamijka kafaalat al-aytaam loo yaqaano inuu hormood uu ka yahay. Waxaa kaloo banku hormood ka yahay mashaariic taabsanaysa bulshada oo ay ka mid tahay waxaan ugu talagalay ambaano ku magacowno biyutul fuqaraa, dadka haybtoodu ay yar tahay guryaha lagu taageerayo inuu ka qayb qaato barnaamijyaal khaas ahaan bisha Ramadaan. Barnaamijyadaas oo ka mid ah inaa dadka la afursiiyo
أما إفطار صائم لقيا لو يقانو يو إنه كقريب قاتو إن قد حدا أو إن هيلب قد حدا والسوكر سيو دتك مسلمين تا فقراء دا أوبان هي مشاريع كلا أو بدن أو السوكو بكرين أو مركز تو أو مركا نشاط أم بو نشاط قبنا إنه وحو كجرا وكمية هاي بانكو مؤسسوين كا أم بو شتي شهادة عن مركز تا عطشيكا نتبينو سيدة بوحدة يونا نوغلا قيم كلا مركا أنيقو مناسبة كفا إيدايا waxaan hanbaliyo aad u diiran aan u gudbinaya bankigaas Salaam African Bank oo ku hanbaliyay sanad guuradiisii 10aad 10 sano ku sifooday wax qabad horle iyo dhaqaalaha wadanka ay kubcintiisa kaalin xad ay ka qaateen marka waxaan leenahay aniga ku hadlay magaca masabkayga maareeyaha guud ee wakaaladda qaran ee maalgashiga hanbaliyaan leenahay hanbaliyo kor oo kabca insha Allah waddankaro iyo idinkuna waa uliyo diirkeed baa tii insha Allah taala waxaan halkan hanbaliyo aan uga jeedinayna iyo mahadnaqintaba governorka banka dhexe ee Djibouti oo noo diyaariyay shuruuc iyo tafaasiishi iyo wixaan u baahnaayeen oo dhan ee banka Salaam African Bank uu Djibouti kaga hawlgali laha laantiina runtii halka aan soo gaarnay aanan soo gaarneen mid labaad waxaan hanbaliyo u soo jeedinaya customerki soo nala soo dadaalay 10 ka sano ee shaqada qiimaha badal nala soo qabtay ina soo gaarsii heerka maanta ku naaloonayno waxa kale oo halkan ugu mahadcelinaya shaqaalihii muddada 10 ka sano ah ku soo dadaalay ku soo maartay hawsha nala soo qabtay sida fiican maartay u soo fuliyay ina soo gaarsii heerka maanta aan marayno aad iyo aad baan idinkan ugu mahadcelinaya muddada kooban ee 10 ka sano ah runtii waxa weeye waxa noogu soo dhamaatay guul waxa noogu soo dhamaatay horumar waxaan noogu soo dhamaatay talaabooyin waaweyn oo la taaban karo waxaan noo bilowday 10 cusub 10 ka cusub ee waxay u noqon doonaan customer-ka iyo maartay shaqaalaha ee bankiguba waxay u noqon doonaan laf dhabarta uu ku tirsan yahay ee uu ku tashanayo mustaqbalku guulihiisana uu ku xaqiijinayo insha Allah oo kariim mustaqbalka soo socda ee waad maasantiin